كاني هو كلنا يوتيوب كأي نحر كورال كا دجال حو جنو ده حي عيد ما ده حو جدال كا وجرب كيرا يكو الدجان كي مع رسلي ده يكو حدا قواريش تعال شباب هيا كسر عنا يدجان إنه هو سما ده عيل ده أسرع حو كنا يا لو قرسي قواريش دجال كاس عق <applause> أري ما لا حي رتا يا مرامش كم كوس وبدنا يم عق تعيد ما ده قرن كأي مرات كلوك سردون كو أري ما هلس raiwasaare xamse cabdi barre oo heshiis qarsoodi ah la kalay iyo waxaan idiin haynaa arrimo sir ah oo hore aan loo helin xogtooda hooye iyo canug yar oo qarax meyna lagu dilay wararkii ugu dembeeyey gulufka dagaal ee ka soconaya dalka iyo ganacsato dadka kale ee dekedda baadi jiray iyo alaaba ay soo dejinayeen ayaa xabsiga la dhigay oo la xelay soo dhowaada qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa iyo hadba wixii nagu soo kordha haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noqdo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xihan leegtu muhiim ayay u taha muuqaalkan sii shargaro oo saaxiibadaa la wada sidoo kale nagu soo biir oo sibiskaraab saaro wararka naga soo gaaraya degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ayaa sheegaya in deegaano hoos yimaado oo lagu kala magacaabo geeri leh iyo caliyabaal uu ka soconaya dagaal xooggan oo u dhaxeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dibuxoraynta deegaanka oo isku dhinac ah iyo koox ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab oo ku dhuumaalaysanayay deegaanadaasi ciidamada xooga dalka gaar ahaan cumaandoska gorgor guutada todobiye tobnaad ayaa weerarka ku qaaday halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay dadku soo warinayeen in shabaab isku arursanayay waxaa difaacyadii laga bixiyey kooxda kawaariijta al-shabaab iyadoo halkaa lagu gaarsiiyey jab xoogan sida uu inoo xaqiijiyey mid kamida saraakiisha ciidamada xooga dalka taliyaha guutada todby tobnaad comandoska gorgor gaashaanleh saahid jaamac faarax iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa howlgalka hor boodayo kuwaas oo muddo maalmo ah ku jira dhulka howdka ah si ay u sifeeyaan haraadiga kooxda khawaariijta al-shabaab khaliif cumar macalin nuur iyo mas-uuliyiin kale oo dowlo ayaa sidoo kale howlgalkan qeyb ka ah iyaga oo furmaha hore ee dagaalka ee fog fog kusii baacsanaya kooxdan khawaariijtaa qaar kamida saraakiisha ciidamada xooga dalka ee howlgalka hogaaminaya ayaa u sheegay warbaahinta in aanan haka doonin iyagoo aan tegin deegaanka coys weyne oo kooxda khawaariijta al-shacabdamacsanta inay ka difaacdo degmada qadiimiga ee ceer buur taas oo hadda gulufka ka soconaya gobolka galgaduud uu ku wajahan yahay laba furum oo maanta la weeraray ayaa laga qabsaday dhammaan kooxihii ku sugnaan deegaano xiriiriya geri leh ilaa iyo caliyabaal ayay ciidamadu si buuxda gacanta ugu dhigeen halka waa dhul howda waxaana ku dhuumaaleysanaya kooxdan يجو إيه حتى دت كهل كا استعمال يلا عجب بعدا وحين الكعدو حدا فرحة كودو وسيدا في دجان كعوس وينين سيدا إلى حقاله أي نوشة جيان دغدا غيدا كس عنا يوم قبل كجل جدود لجو أريان يو كحاء قوارش تعال الشباب أيا حدا مريا مال جب جبا مع دام لجاق بتقول بحد يزعل وين تهاي تعصون مدة كحدا أيك عنتو كويسين سلامك أنا يكون دبعتين جرتي أدتك شعب كان

sida ilo xoggaale ay noo sheegeen in dhaqaalo loo helo ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee lagu soo tababaray dalalka caalamka kuwaas oo hadda la geeyo furmaha hore ee dagaalka imaaraadka ayaa dhaqaalo ku bixisay ciidamada xoogga dalka qeybo kamid ah kuwaas oo lagu najaxay islamarkaana qaarkood ay xasiliyeen amniga magaalada muqdisho ee caasimadda halkaas oo dhibaatooyin xooggan kolkii hore ay ka taagnaayeen دي وزارها ايا وحا او اماراتك عرب تي شيس كان او لجالي او لحريرا سيدي عيد مدن لو قرد ميستير لها اقب يدو دا ايا سيدو كالي سحيدا اماراتك عرب تي لغو وري جي اي حق تي ايا دات بيس كا عيدا كان سي اي ما مشو الى حق او غالا لنا وحا اي شيغي ان عيدا كان امر خدا او بيا اي قادنا ايا اي هين تان سراكيش عيد مدن اماراتك اي هاد مقدشجو غاس لامر كان عيدا كان قعان تكو هايو dadka siyaasada odorasaahi waxa ay ku tilmaamayaan mid gef ku a qaranimada balse marka loo eego baahiyaha jira waxaa lagama maarmaan noqotay in ciidankan dowladdu u hesho dhaqaale ay ku maarayso wararka naga soo gaaraya gobolka shabed dhexe ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay duleedka degmada runirgood ee gobolka shabedar dhexe qaraxa uu ahaa miino ayaa haleeshay hooyo iyo canug yar oo ay wadatay xilli ay ku socdaalayeen duleedka ruonirgood sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha maamulka degmadaas oo lagu magacaabo muxudiin maxamuud kulmiye gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa faafaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen wuxuu xaqiijiyey in hooyadu ay geeriyootay iyadao oo canugeedu uu dhaawac yahay miino ay ciidamada u dhigeen ayaa la kacday dad rayid ah gebar canug yar wadata ayaa halkaa ku geeriyootay ayuu yidhi gudoomiyaha meesha uu dhibku ka dhacay waa dhulka kaynta ay ku jiraan وامل استراتيجية آه أو ليس بجري ودوين بدن أيه سكوت دفن أو هالك أكو يلا إذا ما دنا جدها أيه أقلن أو أي كيرين كحد قوارش تعد محدين محمود كل ميو هذا الكيس سي آيه حسين إن أي كرات جوجان حبناها على شاب أي كدم بي قرحة لا سي أي نهدا وضعنا هو القلن عدي إيه كدم بي سفل كاسي والجرات جوجا وعند قوارش تكثر سن أو مركز هالك أكو دوما ليسنا ruunur good toddobaadkan si buuxda ayay ula wareegeen ciidamada xooga dalka gaar ahaan guutada gumac ee qeybta ilaala qaran oo ciidamadii dhawaan lagu soo tababaray wadanka eriterea ugu dambeyna hay-adda taya dhowrka soomaaliyeed oo ka duuleysa kahortaga alaabaha aan tayada lahayn iyo kuwa dhacay ayaa soo saartay amar ku socdo ganacsatada iyo dadka kale ee dekeda iyo garoonka alaabaha kala soo dega